بسم الله الرحمن الرحيم. رقم واحد ليه رها ما جيسه بكي ما شبال بلا رها وحقي الله ملك مذا بورو اللي تقولس اديك بدر شيخ كلبيت كذا وحقي دوي تولد كومية ملك دو أيو في الله تاريخ ولا يها عانا بعد شبال ليه رها ما أرقمة لا يقي نبري جهره أي الله بقول الله سندات كتب عن جريال قدمه قبل جري شبال قاسوس يحن جري شبال كوع بعد ليه را سوى ربعي ذا تكري بكب حصدي دي جنان جري سونا لان emelahan beera kula habka baxay soo warbaayada markii uu gaajooday ayuu ayda galay dabeytan wuxuu bilaabay inuu habeenkii guryaha soo galo dadkii inaan reer miyiga ay xilliga wadanka noolana way fikran waayeen marka wax bilaabanka mar la noolaa buu ahaa dabeytan wuxuu bilaabay inuu yagii cunay marka cunitaankiisi wuxuu ku tarxatay inuu marka dabeytan wadooyinka u fariistay marayaan wadadana weyn oo isku xidhay ilaa sheekh iyo ilaa iyo magaran saaray meesha laga hadlay xii weyn ayuu markaas dabeytan isku gali jiray waana dhul ayaa dhulka oo qofka dabeytan halkaas ku gaadi jiray halkaas uu seexan jiray marka qof wadada halkaa marayo ayuu luqunta ka boodi jiray dabeytana luqunta kala jebin jiray ayadan buu qaadan jiray ku jeedi jiray ayadan dukan waa dhul aya sidan imika wiyahowl ka sii aysana ayada isugu geli jiray dabeytana maruu kaa soo marayo haddana halkii uu iman jiray qof socdaa lahoo wadadaa marayo ama shiikh ku socda ama madheero ku socda ayuu dabeytana iigan jiray qofka socdaalka wadadaa marayo ayuu luqunta ka jebin jiray saasan kasoo gaadhnay wadayaashay ku tilmaameen marka dhagi ximika waa kaa waa weliha kasi isku yaalla taariikha badan baa ku qorqoran oo waatan oo habaa lagu qorqoray oo dhag caana oo lagu tilmaansay layrabba kuma shabeel marka taariikhaasi u dhagaxanileeya.